dowladda hoose caasimada hargeysa ayaa waxay maanta gubtay 105 tan oo isugu jira bariis, daqiiq, caana iyo dawooyin dhacay, kuwaasoo u dhammaaday dheydkoodu. Waxaanay dowladda hoose tilmaamtay in loo baahan yahay in ganacsatadu ay qaataan amarada ka soo baxay dowladda hoose, islamarkaasina ay soo gudbiyaan wixii dheydkoodu dhacay ee cunnooyin ama dawooyin ah. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada haya bilicda dowladda hoose hargeysa Khadar Yuusuf ayaa ka warramay agabyadan kala duwan ee ay gubayaan, isagoo goobjoogna ku ahaa madashii lagu gubayey. Iyadoo aan maanta expirekii ugu badnaa abid aan maanta ku gubayno dhambisaadka koonfurta caasimada, expireka alaabooyinka dhacay oo ka kooban cadadkiisu dhan yahay 105 tan oo ay sideen gaadiid kala duwan, 4 sinotrak oo midkiiba 24 tan yahay, gaadhi shambo ah oo 6 tana iyo gaadhi yar oo dhaynaa 3 tana, guud ahaan marka la isku daro waa 105 tan. Alaabooyinkaasoo ka kooban daawooyin u badan, runtii waxaa ku jira raashin, sonkor iyo daqiiqba leh, waxaa ku jira caano, isugu jira caanihii runtii, caano boodhihii, caanihii caruurta, waxaa iyaguna ku jira saabuuno iyo cosmetics kala duwan. Waxaanay alaabtaasi ka kooban tahay alaab laga soo ururiyey suuqa 6 bilood ee sanadkan iyo alaabooyin runtii ay nagu soo wareejiyeen ganacsatada kala duwan ee caasimada, oon aad ugu mahadnaqayno, oo ah kuwa runtii wacyigelinta qaatay, oo ah kuwa runtii dadkooga u damqanaya, kuwa jecel dadka in ay runtii xalaal meerad noqdaan, oo aanay alaabooyinka xun ee halista ummadda caafimaadkeedu keenay aanay keenin. Kuwa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay ka lagu daydo in badan waa idii dignay, in badan baa ganaaxyo culus ku dhaceen dadka kala duwan. Runtii waxaa iman doontaa in maxkamad la saaro oo dad badan oo runtii ganacsata oo sharaf leh oo magac iyo maamuusba kule ay ku ceeboobaan runtii alaabooyinka ay dhayalsanayaan ee shaqaalaha u shaqeeya sida fudud dadku uga yimineen. Taasi runtii waa igaynta. Waxaa fursadan uga faa'iideysanaya in iyada ku suntan tahay taariikhda dowladda hoose in si rasmi ah loo dhaariyey golihii deegaanka ee cusbaa. Aad baan u hambalyeynaynaa, waan ugu ducaynaynaa shaqo culus baa runtii ay xambaareen xil umadeed oo aad u ballaaran, allaha ku asturan leenahay. Anaguna waan la shaqeyn doonaa runtii maamulka horena, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee waaxaha howlaha guud oo iyaguna maanta qayb weyn nagala qayb qaatay iyo arrimaha bulshada ee isku hawlay runtii soo qabashada alaabooyinkan, bahda saxaafadda iyo cid kasta oo gacan ku lahayd hawsha fulinteeda. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka bulsho. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maalin kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.